Audi al cussu dwar l-aħna 700 kollha ngħaddihom ukoll sub tajsu skrab sarokom bejn il-furura kif u d-dil tog xaħa u għawa kien qagħdin budla s-lam kasini tal-ħiħi sir donka budla l muduk muduk u għawa li għuddi l-islam kasini wara l-irada jak soba ħajsidu kri dil xejsan u għawa kien qagħdin ma qagħdin muħdi xejn għasa ma dadalka soma għalih ħasa għati wara l-irada jak soba ħajju ninki u għan sanajn anka iju emniga sir donka budla u għawa li għuddi li ma qagħdin kalka ħajju gobolka muduk. وها عاول اللي قلت لي التاريخ هنا ما تسوق انت قبل كم يوم كوح وكوح بستورد وكوح بيسن ايا او خوي كما قال هذا كان كايو كوير ارتي كاشان لي حسن حاشي ادم علمي او ها تاريخ هنا ما تسوق انت يوسر دون كان قبل كم يوم ما امر كبود لا اسم مركز او كارميو مدح وين الدني ذلك تليها ايا عاو غار اهل ايا سيجار هو دعي حافظ السوق برواق او خوي كما قال هذا كان كايو قبل كم يوم كوحدي هو بيسنات ديلك او جيسة التليها ايا قابتي ساكا بحدي وحانا مسؤولية ديلك اسي دربا بشيكت ورق على الشباب اسلا مركاسينا ان هر الواقع بارن اني ديلك سيدا اقر شيسان ايو شيكتان هسي يشي على الشباب او اسلا مركيب ديلك اسكو شيكت برتي دا وبسايد كاسلا مركاسينا كوفان تي ان اي ديلين مسؤول كي انكسر دونك او قابل سنة بدلان هسي يشي تليها ايا حلق لديلي يكسو قنا ميل إساقا وغفوغين قويقا او قدقنا وقويقا مقالا دا كالكعيو كوب جوغريال ايا ورباهنت او حقيجي حلق لديلي مرحومكا او اسكو ديارينا ينو آدو مساجدكا او دو ما داما لا اسكو ديارينا يسالة دم مخرب او حلق اسي لقلي هسي يشي ولي ميسان كهدلين مامولك بدلاني مامولك كالكعيو اسلا مركاسين ديلكا ننكاني هسي يشي وحا dinaa akala sheegtay ururka shabaab isla markaasina sheegay inay masuulkaasi ay dileen dinaa akala ciidamada amniga oo caawa magaalada muqdisho ku toogtay nin dhalinyaro ah isla markaasina aad u hubaysna ayaa la leeyahay asiga meesha la dhigay ciidamada amaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada muqdisho ayaa caawa toogasho ku dilay nin ku hubaysan pistoolad isla markaasina damacsanaa inuu falal amni darro ah halkaas ka geeyo dilka ruuxaasi oo la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir gaar ahaan halka loo yaqaan siliga Ameerikaanka ee u dhow daarta Saybiyaano isla markaasina meedkiisa farta la dhigay ciidamada ayaa ka soo shakiyay ninkaasi ku hubaysnaa bistooladaha waxaana ku amreen inuu isaga inuu istaago balse waxa uu isku dayay inuu ka baxsado intaasi kadib rasaas ayay ku fureen ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawac uma uusan istaagin oo waxa uu ku dhex dhuntay gaari bus ah oo caasi ah oo ay la socdeen dad rakaaba isla markaasina asiga oo dhiigay oo dhaawac aad u culus uu soo gaaray ciidamada ayaa ugu dambeyntii tagay gaarigii uu ku dhuntay iyagoo oo halkaasi ku dilay waxayna ka heleen bistoolada oo ku hubaysnaa isla markaasina uu rabay inuu halkaas falal amni darro ah geysto weli lama ogaan cidda uu ka tirsanaa ruuxsan een cidda ka tirsanaa ruuxan la dilay mana jirto cid agoo aqoonsatay meydkiisa oo muddo yaala halka lagu dilay oo ka soo horjeedo siliga Ameerikaanka ah ama beerta qaadka sida hadda loo yaqaano hase yeeshee ninkan meydkiisa oo muddo halkaas yaalay ayaa la waayay cid aqoonsata ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay qaarna nolosha ku soo qabqabtay dhalinyaro ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab kuwaas oo xiliyadaasi dilalka geysanaya magaalada Muqdisho qaarna ayagoo dilay la qabtay qaarna ayagoo damacsan qorshe ama lagu soo ogaaday lasoo qabtay hase yeeshee dhammaantood ayaa la leeyahay qaarna waa la dilay oo qaarna xabsiyada ayay ku jiraan halkaan naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saar oo gabeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh sidoo kale banaanbaxyadii magaalada Hargeysa ayaa warar dheeraada ka soo baxay caawa halkaasi oo la sheegayo in mas-uuliyiin aad u fara badan lagu dilay dhinaca kale golaha wasiirada Puntland oo caawa ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020-ka hase yeeshee golahaasi oo sheegay in miisaaniyadda ay kor u korortay golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo caawa kulan isugu yimid meel mariyay miisaaniyadda Puntland ay ku shaqayn doonto sanadka 2020-ka shirka oo shir gudoominaya madaxweynaha dowladda maamul goboleedka Puntland madaxweyne mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa caawa lagu ansixiyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka oo dhan 346,416 ayaa la leeyahay miisaaniyaddaasi
والصحافات كصوبح يحفيز كورفاف انت ما دحتو ايدا بدلان ايا لغو الشيء ان هيد عصود وقاب لسان فرصة ما دا قعانت لغو صوت دريحي اذا ها الدولة دا ولون سنبيجي قوندو قار اه ميزانية دا سنة كان وحاسي وحاسي هذا اغو موقضة دقالها اي دولة دا بدلان وقوصة وقوصاني سهور مارينتا سيدا اسمها وددا وددا ايل داهر ايري قابو ضيع تركة وددا قروي ملاس عانود إيه وددا قروي بوساسة سيدو كلوحا كمد أه لسمياشا عيل البيوت هرمارين تورح برشد عافمات كي يكر أقادس تا أمنيقا أيال ويري ميسانيدا كلها وسيريدا بودلان ميل مريين أيال هرقين دونا بارلمان كبودلان سيايا ودو دان ونا ميل مريان أيال ويري وربحين تا هل كان قد داوني سوا على سيدا ميدي فضلا سبسكراب ساركم بيلا فردا وركم قدن بيلا مدهارا دي حقا او كبلا ودى سومالي لان ايو مدحويني قدوميها حسبقا معارض عبد الرحمن عرو لليه رساس او دلوغا قاضي قرودي ساها سيشي حالة دى سومالي لان او كعسا ايو ننك لغو مقا عابو معارض كلا اي فيسال علي ورابو او كباقين حالة دى لدجيو هدا وركم قدن بيه بنام بحوين او كدعي ماشا اللي يراهدو بنابحوين او كدعي برعو سمركاسين ورك لدون اي صوب حيان warrayno hadda ka helayno magaalada Burca ee ma ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in mudaharaadii hor leh ay ka bilaawdeen magaaladaasi kuwaas oo ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani taageerayaashan wadani ee Burca ayaa la sheegay inay isku soo baxeen gudaha magaalada iyagoo raacaya hadalkii gudoomiye Ciro ee uu shaaca uu sheegay in ay isku soo baxaan banaanbaxyo taageerayaasha Soomaalina ugu baaqay inay taageerayaasha xisbiga ay ka dhigaan banaanbaxyo meel kasta ay joogaan dibadbaxayaashi oo ku baaqay Ciro ayaa waxaa loogu soo horjeeda hanaankii maamul ee xukuumadda iyadoona ay daba socdaan xiisadii muranka ka taagneyd ee xubnaha guddiga cusub ee commissionka ee ay dhawaan ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina xisbiga mucaaradka ay si weyn u dhaliileen aysan yiraahdeen arrintaas waa la musuqmaasuqay ciidamada booliiska ee maamulkaasi ayaa markiiba bilaabay howlgal ay ku kala dareerinayaan taageerayaasha xisbiga ee gudoomiyaha magaalada Burco oo ka dhigay banaanbaxaasi ka dhanka ah xukuumadda Biixi Muuse Biixi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxaa lagu arkayay isagoo gaafureegaya goobaha ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga wadani kaas oo qayb ka ahaa ama qayb ka ahaa dareenka ay qabaan shacabka isla markaasina banaanbaxa la waday. Asigoona ku bogaadinayay dadweynayaasha inay dareenkooda muujiyaan. Xukuumadda Soomaalina ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga soo horjeeday banaanbaxyada oo ku baaqay gudoomiyaha xisbiga wadani taas oo xiisad xoogan ka dhex abuurtay taageerayaasha xisbiga iyo xukuumadda Soomaaliland. Xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii saaka ay ciidamada booliiska ee lagu hareereeyay xarunta xisbiga wadani ee magaalada Hargeysa ay rasaas ku rideen gudoomiye Cirre iyo taageerayaasha la socday middaasi oo ay kaga hor istaageen gelidda xaruntaasi isla markaasina aad loo adkeeyay jawigaasi. Cirro ayaa isaguna sii xoojiyey banaanbixii uu shalay ku baaqay wuxuuna dhammaan xisbiyada gobolka gobolada Soomaaliland ee wadani ugu baaqay inay isku soo yimaadaan ama isku soo baxaan taageerayaasha xisbiga si ay u muujiyaan dareenkooda ka dhanka ah xukuumadda isla markaasina cadaalad darrada ay ku dhaqmayso ay muujiyaan ayagoo garab siinaya xisbigooda mucaaradka ah. Haddaba arrintaasi wixii kusoo kordho dib ayaan daawadayaal kasoo tabin doonaa, hase yeeshee subscribe saaro gambeel kufur. Dhinaca kale, maxkamadda sare oo bilowday dhageysiga dacwaddii himilo qaran uu soo gudbiyey madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed xilligii u socday caleemasaarkii madoobe ee Kismaayo ee lagu xanibay, hase yeeshee maxkamadda ayaa maanta dah furtay kiiskii dacwadda. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhageysiga dacwadii uu 6 bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno 2019 gudbiyeen xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee lagu magacaabo himilo qaran. Doodda ugu horeysa ee maanta ayaa ahayd nooca dacwadda iyo sida loo qaadayo, taasi oo la xiriirta arrimo dhinaca maamulka ah. Howlka maxkamadda waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee garsoorayaalka ee wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno ka socday xisbiga himilo qaran oo uu soo dirsaday xasan madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Dacwadda ayaa daba socota is-hortaagii kol hore lagu sameeyey Sheikh Sharif Sheikh Ahmed xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose islamarkaasina uu ka qaybgalayay caleemasaarkii Ahmed Madoobe oo ay diiday dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina mamnuucday in gabi ahaanba diyaarad ay ka degto magaalada Kismaayo.
tan iyo wixii ka dambeeya markaasi ayaa waxaa sii xoogaysanayay khilaafka madaxda dawladda iyo madaxweynihii hore ee Sheikh Kumeel Gaarka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ay ahayd, kaas oo hadda gaaray meel xun, isla markaasina sida hadalkeena aan ku soo dhignay la doonayo in ay mar wada kulmaan, hase yeeshee khilaafka ay meeshaas lagu baabiyo. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta dacwadda iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata inay si aad ah maxkamaddu ugu daahday dhegaysiga kiiskani oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa oo ay qabato maxkamadda sare tan iyo markii farmaajo uu magacaabay ragga ugu sarsareeya maxkamadda. Hase yeeshee, maxkamaddan ayaa iminka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta ay leeyihiin haddii ay maxkamaddan cadaalad u shaqeyso waa ay ka madax bannaan tahay dowladda madaxweyne farmaajo, isla markaasina la doonayo in ay ummad kasta cadaalad u sameyso. Laakiin haddii ay xagliso oo ay dhanka dowladda u jajarto, waxaa la leeyahay halkaas waxaa ka cad in weli dalka Soomaaliya wax cadaalada aysan ka jirin, haba yaraatee arintaasi aad looga naxo. Halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saaro gambeela kufar oo daawarkii ugu dambeeyay oo ka mid noqo Calan Sida member oo isha ku hay warar xiiso badan ayaa soo socdo.